رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالية حمزة عبدي برا يوحى وكل اللقاء تأجسي مياش جودة وزارة ده الدولة دا كل كان يوحى لقو فلان قيار ما دورة ولا حرير شقدا أيوه يان شعب كسومالية وزارة ده يأجسي مياش كي هنا وحاونا وربحين كده استأجسي مياش سدوك لوحى وفري إلى لنتا وقت شقدا دولة دا إيه شقالها يدون أجسي ما والبلغ ربو كل مر جوكتا إنه كسم يوحى الوزن هذا وزارة ده وأجسي ما هكيا هاي سونا جودبي عدي أن قدني واجبات كايو هيان قرنك الصومالية دا رئيس الوزارة حمزة عبدي برا ياسدو كلاو حوكا هل أهمية دا أي أقاسم ياشو قدو ليهين هو الفلين تشقادة الدولة دا إساقونا كوات كيييا إن شقادة لصوغة لو حلي هو رسيب بلشادة لوغو أديغو حلي غاوغو هبونا وحيابها أنس ليهي ومهيم ما أنت إنه نكوض هذا الله وحاكوكا سيدا دكتين حكومة دو وحالوسو إبمذي برنامج أي هرقيسي قولها شعبك أسايمنتي بالسوسي حكومة دو حيلمي تحي أرضي أسايمنتي لسيي دي أسايمنتي جيني كسو شقيس اللو تحك مركا أسايمنتي بالين سوسي أسايمنتي جاس فلينتيس أياد كو كتين دادكي فلين أياد إذن كتين وإذنك marka program kaas oo xukuumada oo aad aragteen xukuumada dan qaran ee lixda qodob ee waaweyn ka kooban ee aad kulliin aragteen ee gacanta ku haysaan fulintiisa idinka la idinka sugaaya shacabka Soomaaliyeed idinku idinka fadhiya maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet waxaan ugu andahanay ballanqaadkii أي وزيره أي سوسيح حيان وزيرك وسوسيح حيا لكن فلنت هذا تدك إسكالها وحسو قادي هم كان يفنيها مركا هول آد وعضق أي إذن تهلا وعلى ينغا مشغولين أيا وعلى اسكو ديين لينغا مشغوليو هولا كالي مدح لينو قليو مركا قاركو ظروفا كالي أي لينغو أبورو لكن حقيقة واحدة waxaa la iska rabo oo la inooga fadhiyo oo aan anagana kitaabka quraanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas marka fariinteedu koowaad waxa weeye waa inay bilaabato marka maalin walba ay kuugu dhagan tahay ay kuu taalo kombiyuutarkaaga kuugu jirto waxaan maxaa laga qabtay say u socotaa ma la qabtay mise lama qaban wax badan oo aad u badan iyo milestones aad u fara badan oo waaweyn ayaad soo qorteen waan in badan oo kamid a markii wasaaradda yar laga reebo waan is hor fadhiisanay waan is aragnay milestoneskaas waxyaabahaan iska weydiinaynay inta faraha badan waxaa weeye ruuxan wax doable ma yahay avoidable ma yahay ma qaban kartiin waxaynu isla garanay oo aynu isku ku heshiinay in la qaban karo marka dhowaan yaynaan isugu imaan ma qabsoomin sheeke la yidhaaho yaynaan isugu imaan taas waxay u baahan tahay wax badan in la bedelo ayay u baahan tahay wax intii la iska qoro oo lagu heshiiyo haddana aan fulin waa inay natiijo oo haddana natiijo ka dhalanayn waa inay natiijo ka dhalataa marka waxaan qabaa si ay waxani horta ay u fulo oo si loogu talagalay u fulo waa inaan bedelnaa behavior keenii hore iyo wixii hore sidii aan u dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno waa qasab sidii hore haddaan ku socono waxbayna u fuli maayo ma dhici karto inuu fulo habdhaqan keenii hore inaan wax ka bedelno midka ugu horreeyaan rabaa inaan sheego halkaas keliya maaba sheegin inta kale idinkaa ku dari doon soo jeedka habeenkii waa mamnuuc agaasimaha habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay beri oo dhan inuu jeefo habeenkii oo dhan haddana ay soo sheeke kula soo jeeday oo siyaasad ku dhex jiray ilaah kugu dhaashay subaxdii goor musoo kacay masoo kacay shaqo ma qaban rabo marka behaviorka ugu horreeyeen bedelnay annagu waxaa weeye in subaxdii la shaqeeyo
golaha wasiiradu goor ma shiri jireen galabta shiri jireen sooma hadana goor ma la shiraa sagaalka subaxnimo la shiraa baan leeyahay waxaan isii bani aadamka haloo noolaado wax kala baa laga sameeyay laakiin laakiin bani aadamka sidaa u nool si bani aadamka loo noolaado oo si bani aadamka loo shaqeeyaan baan qodob kale baad waxa weeye akhyaar ee shaqaalaha rayidka leeyahay ee madaxda ka tihiin culays badan ka tahay wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro yaa mas-uuliyadeeda qaaday marka yaa mas-uul ka ah arrintaas ayaasi meesha kuta mas-uul ka ah wasiir mas-uul ka maaha cid kale mas-uul ka maaha qof kale mas-uul ka maaha you are responsible guys inta haddaan isu sheegi weyna ma ogtahay waa akhra waa meelaan gelayn ma garanayo waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaasha laga siiyey inuu wax iska bedelaan qof waloba hay-adaadi ku noqo yacni waxaa jira waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata ra-iisul wasaare xamse cabdi bara ayaa ugu dambeyn kulanka kusoo afmeeraya isaga oona kula dardaarmay agaasimayaasha in si hufan oo cadaalad ah ay kula dhaqmaan howlwadeennada ay madaxda u yihiin kana soo dhalaalaan shaqooyinka ay dalka u hayaan. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.